بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. عن ماند هلك السلمي ويا شجرة يوكل هذا عن جتري من النبي الى ان ادم مانت عن كبير عنه ابات لك علي وساسوق لنا كاغن وعيهم يصرف ديه ومقالتي البولا هو هاي بولان بولا شعب بنل بولا مسلي حل كذا هنا نروح كني راح نروح نجاعدا مركبه الرئيسة باقى عن صوص الرئي وعمل شقي يقول هاك دنيا هاي وحن قدر إن أبا وحن وينو البارك تريسة وحن أنه أن أمي سنة هاي هنا يقول لنا هاي تاي وحن الله يبغى مارمانا oo dadka degan ayaa ka maarmi karin marna maamulkeeda iyo deegaankeeda iyo dhismaheeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda minna ayaa ka maarmi karin. Ayna leedahay hal maamul oo dowlada, hal ciidan, hal baarlamaan, hal maxkamadeed inay leedahay, iyo hal shacab inay leedahay. Ilaa xuduudkeeda meel kasta dhinac kasta ahaade ayaalaa meesha ka dhacay waa tafaasiil ku dheeraan maayo, waa nasiib darro. waxaan aad uga naxsannahay shalaydii dhibaatadii ka dhacday saakana ku bilaabatay oo magaalada mudaafici ku dhacaysay oo dadkii masaakiinta ahaade maalin ku noolka ahaa iyo kuwii waddanka dhaqaalihiisaba hayay ay labadiiba ay madluum yihiin oo ay waxay ka casheeganayaan marka la xiriiray inaanu arrintaas wixii naga aadan aanu ka niraahno. Waxaan marka ugu horreysa mahad weyn u celinaynaa dowladda Puntland oo madaxweynaha ugu horreeyo oo ay gaareen inay xabada joojinta ay aqbalaan. Maanta xabada joojinta ay ku dhawaaqaan, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu kale sidoo kale leenahay iyaguna ciidamada gadoodsan oo BSF oo magaalada dhexeeda ku jira iyana inay ka waantoobaan inay xabadami tuurin xataa haddii lagu soo tuuro labada dhinacba. Anagu markii xabad tuurida ay noqoto way isugu kaamid, laakiin markii dowladnimada ay timaado mas-uuliyadda dalka waxay saaran tahay dowladda. Dowladdana tallaabada ay qaadayso waxay inoo noqotaa mid laga baaraandegay, cidda dameedkeeda la eegay maxaa ka imaan doona, cidda ku habboon in lagala tashado ay tahayna ay kala tashato oo annagu aan ka midnahay. Maxaa yeelay raggayga halkan fadhiya inana waaba hadda intii dowladdii ku jirtay oo baarlamaankii waxa kaga jira, inana waa raggii dowladda dhexena kasoo qayb galay, dowr weyna soo qaatay. Anuguna muxuu ahaa aniga iyo dad iska saariyay ilaa bilowgeedii iyo dhawaaqadeedii iyo dhismaheedii abaabulkeedii ka shaqaynteeda ka sokow wax badan ku tirsanaayo oo isleh taladeeda wax ku leedahay mar kastaba. Taasaan dartedaan u leeqan. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo kasoo qayb qaadanaysa inay tashigaas iyo xabad joojinta iyo kala dambayntii soo celiso magaalada xabad dambe laga tuuro. Waxaan si gaara ugu dhawaaqayaa xabad dambe magaalada haddii lagu tuuro madfac lagu tuuro oo ama taransiyataha laga tuuro ama zuuha laga tuuro ama hoobiyaha laga tuure, ciddii tuurta waynay ogaataa sharciga adduunka oo dagaalka inay u hoggaansamayso oo hadhow ay noqonayso waxaa la yidhaahdo dagaal oogayaal war criminal inay noqonayo cid kasta dhawaa dhinac cid kasta ahaa iyadoo taa laga shitaal qaadanayo. Waxaanu daafacaynaa bunnimada Puntland, waxaanu daafacaynaa jiritaankeeda, waxaanu daafacaynaa wada noolaanshaha dadka, waxaanu daafacaynaa magaaladaas xasiloon oo nin walba uu degan yahay xaruntii dhaqaalaha ah, dad barakacyaala oo meel walba ka yimi Soomaaliya iyo Yemen iyo dadkii abaaruhu ku dhaceen oo meesha ugu dhow oo dakhli ay ka heli karaan yoomiyada ay tahay oo barakacay oo yoomiyadoodii maanta ay qodob caawi ku nool yihiin Alcarab. Arrintaas baanu aad iyo aad uga tiraanyaysannahay, diyaar bayna u nahay raggayga hadda halkan jooga intii loo baahdo ama dhammaanba inaanu wadahadallada kasoo qayb galno doorkiya ka qaadano. waxaan ku warinaynaa cid kasta oo ka qaadanaysa tallaabo waa inayan degdegin, dhinac walba ka fiirsataa, la wada tashadaa, la yidhaahdaa. Dowladduna mar labaad baan ugu mahadcelinaynaa dagaalka ay joojisay waa inay isxakamaysaa. Walaalka kale ciidamada gadoodena sidoo kale ninna liba ka raacin mayso qofkii dhintay iyo magaalada kicitaankeeda. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba xabad dambeeyay magaalada ka dhici. Intaas aan ugu baaqaynaa. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم و رنتي هذا الك انتي نور كيسا اها وحايري مدحويني عبد الرحمن محمد فروري ايضا ام بان تاكيد يا انوغو
waxaan kala ku dirayaa waxa laga yaabaa dadku inay jiraan odayaash xagee jiray inta colaadaani ay taagneyd iyo shidadani runtii anagu si hoose ayaanu hawshaan mar walba aan wixii tala ahno aan dhiiban karno aan ka dhiibanaynay waxaanu islahayn dad haddee idinka kala fara dhudhowna meeshii jooga waxaa la yidhi ragba waa ku raggeede ayaa meeshii joogay oo hawshaan ku jira waxaan moodaa hadda inay hawshii ay sida dhacday dagaal u dhacay dad dhinteen colaadaas hadda meesha ka dhacdayna ay tahay colaad runtii laga baaqsan karay aana loo baahnayn marka wixii dhacay hadda waa dhaceen caanada daatay dabada la qabtaa baa la yidhi wixii hadda ka dambeeya in colaadaas intaa ku ekaato xabad dambe oo la ridaa aysan jirinin ciidamadan ishor fadhiya oo dadkii shacabka ahaa hoobiyayaashoodii iyo xabadoodii ay ka carayna ka qaxeedna in la kala qaado oo la kala fogeeyo la kala durkiyo si aysan sabab ay xabad ku dhacdaan meesha aysan u imaanin taas ayaan ku darayaa nabad wax ka wanaagsan oo adduunka yacni ka wanaagsan ma jiraan waxaan umaleynayaa maamaaba waxay ahayd nabadda adduunka ugu qaalisan waxay ka raqiisan tahay dagaalka adduunka ku raqiisan marka nabadda ayaa in la qaata ayaa muhiim ah runtii waa ku mahadinaynaa dowladdu in ay tallaabadan qaaday ah inay xabadda la joojiyo go-aankaas ay qaadatay waa go-aan bogaadin mudan weeye waxaana rabnaa in fursad la siiyo wadahadal intay doonta ha qaadatee waqtiga doonta ha qaadatee in fursad la siiyo wadahadallada iyo maxaa la yidhaahdaa nabadda intay hawshan hore ugu jirtay haddana ku mashquulsan aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa oo aanu runtii ugu taageersannahay dadaalkooda sidoo kale baaq aan ka sokow sida madaxweyne cabdiraxmaan sheegay annagu waxaan diyaar u nahay wixii nagaga aadan haddii ay loo baahdana aan tagnaba meesha insha allahu inaan ka qayb qaadano arrinta iyada ah soo afjarideeda iyo dhammaystirkeedaba colaadan ay dhammaato meeshaasna aysan dhaafin xabadda mana aan ridinin dad shacabana aysan meeshaasi aysan dhibaata kusoo gaarin horumarkii iyo wanaagii ka socday Puntland oo hore u socdo oo sii tabaqaado mataqaanaa sii tisqaado aada iyo aada baan labada dhinacba ugu boorinaynaa inay runtii ka fogaadaan wax kasta ama hadal ha noqdo ama gacan ka hadal ha noqotee oo xasaasiyadaas dab ku sii shidi karaa oo sii urin karaa in laga fogaado ayaan ku baaqaynaa sidoo kale waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Puntland si uu galay ayaa yidhi waa soo dhaweynayaa xabadjoojinta ee dowladdu ku dhawaaqday waa arrin loo baahnaa wixii maanta si khalada ku dhintana allah u naxariisto inta dhaawacantana allah booye booga dhayo insha allah waxaan rajaynaynaa meeshaan meel ka shashaysaa inaysan xabad dambe dhicin dalku guud ahaan iyo Puntland gaar ahaanba xaaladda lagu jira waa iska xaalad adag waqti adag baa lagu jiraa maantana dagaal dhaca waxa uun baro kicinaya waa dadka iyo dalka marka qofay dan u tahay male oo soo dhaweynaynaa dadka dadaalka ku jira ee raba hadda in soo afjaro arrintan siduu madaxweynaasha sheegeenna diyaar baa unahay inaan ka qayb qaadano sidii colaadan aysan mar dambe uga shisho mar leed meeshii gaartay waxaan rajaynayaana haddii la yidhahdo inuu maskaxdu shaqayso dadku isu yimaadaan wadajirka dowladnimada xasiloonida intii aan hadda ku sheekanay wuxuu ahaa baaqeedna inta waa muhiim waxaan rajaynayaa in laga wato mar dambeeta inaysan khaladaad iyo xabado isan dhicin waxaan rajaynayaa insha allah in ummadda sida ilaah isa soo dugo in ay xal waara oo degdeg ah in ilaahay meeshaas ka dhigo insha allah tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii bayaanka aan ku qoray runtii labada madaxweyne iyo prime ministerka ka hadlay waxaan qabnaa in arrintan sida ugu dhaqso badan ay u dhammaato. Dagaal wiilbaa ku dhinta maana wiil kuma dhasho. Runtii waxaan qabaa in arrintan sida ugu wanaagsan uguna dhaqsaha badan xalkeeda loo gaaro waxgaradka iyo ugaasha runtii Puntland muddo badan bay kasoo baaqsadeen dagaal loomana baahna. Maanta ciidanka Puntland inuu intaan waxaan filaynay inuu ahaado in intaan kasii wanaagsan uu noqdo waana rajaynaynaa mustaqbalka. Waxaanan diyaar u nahay hawshan sida ugu dhaqso badan
inaan qayb uga qaadano wax allaaliyuhu nooga aadana aan hawshan